in qorigii laga qaaday oo la sasabay lana seexiyey. Haddow jiiftana alka qoorta xabadda kow looga dhiftay, kabacdina qasamda lagu faarujiyey. Noloshu way soconaysaa, laakiin xisaabtanka Rabbigeen ma lahan qareen aad u qabsato, mana jiro dacwad uga diyaarinayo galkaaga. Isoo waca wiilkaygii 9 saac oo habeennimo, wuxuu yiri haddaan dhindho waxaa idilaayo ninka la yiraa taliyahayga. Waa hooyo Zahra Cali Jilcu oo wiilkeeda marxuum Maxamed Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna soo tababartay dalka Turkiga uu taliyihiisa ku dilay xerada Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose 8 bishan Maarso. Wuxuu leeyahay in qaab in la dilo maala ma lahayn. Haddii la dilo ay dhacday in wax lay qabtaan lahay, waxba maan lay qaban. Meel walba waa geeyey 8 maalmood. Maalinta ugu dambeysa asagoo meydkiisu kala go ayaa la duugay. Iftiinka nolosha la dhaafsiyey ka sokow marxuun Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa xoogga dalka wuxuu ahaa kan u dhaqdhaqaaqa qoyskiisa, isaga ayayna ku tirsanaayeen geeridiisa ka hor. Wiilkaygu aniga asagoo u beeli jiray, anoo u beeli jiray ewel intuuna Turki gelinba anoo u beeli jiray, haddana waa i beeliyaa, waa i beeli jiray. Tii Allaah ku waajibtay waxa waaye lambarkiisina lama haayo, aqoonsigiisi lama haayo. Ilaa haatan aniga mataqaanaa cabashaan taagana. Dilka ma ahayn mid ku dhacay si kama ah. Colaadda ka dhexaysay marxuumka la dilay iyo gacan ku dhiiglaha waxay ka soo bilaabatay dalka Turkiga xilli tababar ciidan ay ku jireen, sida ay dalsan u sheegtay hooyada marxuumka. Wiilka ilaa Turki tababarkii aan isku haysano ugu yiri, haddow tababarkii aan isku dilna oo asaguna idilow dad igu dalbaday, aniguna aan dharbaaxsiiyey ilaa weli taas kuma quusan. Wuxuu ii diiday aqoonsigaygii, wuxuu ii diiday eedhikaarkaygii, wuxuu isiiyey qoray. Qorigiiyuu qaado waa xanuunsanahan iri, waa xanuunsanaha. Markaan iri halkaas ayaa lagugu daaweynayay soo dhaqaaji. Halkaas kuma dhammaan colaadooda oo ay sii socotay ilaa ay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Way ismaagi jireen iyagoo ciidan ah hal xerana ku jira. Waxay noqotay dhammaadka xurguftooda ilaa midkood uu geeriyoodo. Alla ayaa oofsaday isagoo sababsaday gacanta taliyihiisa 8 bishan, sida maamadu ay sheegtay. 3/8/2020 ay geeridaas u dhacday. Fariimo culus oo xambaarsan digniin iyo hanjabaado ayuu wiilkayga inta aan la dilin ka hor la kulmayay. Xitaa aniga ayuu isoo wacay, wuxuuna igu yiri, ku niyad qabowso, dhimashada wiilkaaga meydkiisa beri ayaan kuu keenayaa. Sidaas ayuu igu yiri baytiri gacan ku dhiiglaha maama Zahro Cali Jilcu. Wuxuu yiri, wiilkaaga beri subaxi waad ku baroora doontaa. Hooyo Soomaaliyeed oo wax dhashay, asigaba way dhashay, inay baroorato ma xaq ay ku tahay? Xaq kuma ahan. Waxaan anigu ugu jawaabay, wiilkaygu Ilaahay ka sokow adigoo marti ku yahay, haddaad dishay haddaad daysaba ilaan aniga iilama jiray. Ma iigu gargaari kartaa inaad ii soo qaado ood ii keento wiilkay qorigan aad ka reebato? Waa kuu keeni karaa, wuu yiri. Asigoo geeriyoodowna ii keena, iima keenin umad islaana ii keento. Qoyskan ayaa madaxda qaranka ka codsaday in ay cadaalad helaan. Meelaha cadaaladda maxkamadda waa tegey, waa ka soo kac maxkamadda. Markaan tegey iskhilaafaa dhacay, waxaa la yidhi xoog meydka waa lagu duugayaa. Waxaa la yiri xoog waxba kuma duugi kartid. Haddaad xoog ku duugi karto iska duug. Haddii mataqaanaa adan xoog ku duugayna meydku halkiisa ha yaallo. Warqadina waa taasa. Waxba jawaabahan kale ma helo, mana arkin. Waxaan ka codsanayaa inay wax noo qabtaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, xildhibaanada, akhyaarta sharafta leh, wariyayaalka, inay wax noo qabtaan ka codsayna. Maalmo ka hor gurigan tacsi ayaa ka jirtay, welina qoyska waa ay tiraanaysan yihiin kadib markii wiilkooda oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu taliyihiisa ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen qoyska
مرحوم كاس waxay ehelada ay dhibaato soo gaartay dhacdadan ku reebtay uur ku taalo ay ka dhaxleen cawaaqib caafimaad iyo mid maskaxeed intaba balse ehelada marxuumka ayaa sheegay in ay ku niyad qabowsan lahaayeen haddii cadaaladda la horkeeni lahaa gacan ku dhiiglaha dilka geystay hayeeshee soomaaliya waxay weli la dhutinaysaa cadaaladda cabdiwaxiid cabdullaahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho fariin muhiima maadaama cudurka coronavirus adduunka uu ku sii kordhayo oo uu adduunka oo dhan kala xirmay waxaa culays noqotay sidii loo heli lahaa waxyaabaha quutuldururiga ah oo ay ka mid tahay cuntada sida la rumaysan yahay waxaa la sheegayaa in hakad ay geli doonaan maraakiibta lagu qaado raashinka sidii ay horay hakad u galeen diyaaraduhu haddaba muwaadin diyaarsa cunto kugu filan saddexda bil ee fooda nagu soo haysa si aad uga badbaado cunto la'aan ama sicir bararka raashinka ee arrintan ka dhalan kara maadaama waddankeennu uusan lahayn wax soo saar warshadeed kaydso cuntada enerjiga badan sida baastada burka bariiska saliidda iyo kuwo kale oo muhiim ku ah mahadsanid